السلام الله عليكم ورحمته وبركاته كلانتي وناكسن ميل والباجوكتان صاحب بيال سور دواده وايدين كما هدعلينا لسعوشدين كسور دواده برنامج هانكو ايجي دونو حالده ودمده إثيوبيا سودان إيا مصر إيا حيصد بيا حرينك وبيغنين إيا سامين تايكو يالتي دقالده إيا حيصدها علادهد إيا ودمده سؤول دحيا إيا سودان أو حد نقطي ودمرينك خلافك أرمها لحرير بيا حرينك وبيغنين ما دامو إدقال كل جرتو ودنك إثيوبيا مصر إيادو إشا أمبيك إيجا نيسا ومدوينك ودن بييبا ما إيسان علاقات لحريرا arimaha silaheen kadib wada hadalladii ugu dambeeyay ee bishii aan ka soo gudubnay burburay wararka hadda ka imanaya ayaa waxa ay sheegayaan in dawladda Suudaan ay sheegtay in go'aanka ay dawladda Ethiopia kaliyeed ku gaadhay inay buuxiso harada biyo xireenka ee Wabiga Nile inay tahay mid dhibaato weyn iyo halis u keenaysa nolosha dadka wadanka Suudaan iyo qaranka guud ahaan sida ay hadalka u dhigan wasiirka biyaha iyo waraabka ee wadanka Suudaan Yasir Abbas oo ka mid ahaa gudiga Suudaan u qaabilsan wada hadalada saddexdaasi wadan u dhaxeeya ee la xiriira biyo xireenka Wabiga Nile oo wareysi siinayay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxa uu ugu baaqay Mareykanka midowga Yurub qaramada midoobay iyo midowga Afrika in ay dhaxdhaxaadiyaan dhaxadna ay ka noqdaan ayna soo dhexgalaan khilaafka u dhaxeeya Ethiopia Masar Suudaan ee la xiriira biyo xireenka Wabiga Nile si wax looga qabto bay dhahan xaaladda ka jirta wadamadaasi dhaxdooda iyo biyo xireenka iyo nolosha dad badan oo shacaba oo ku nool sida uu sheegay wadamada Suudaan iyo Masar oo dhibaato ay ku keeni karto biyo xireenka ay dawladda Ethiopia xireyso ninkani waxa uu sidoo kale ta sheegay in iyagu marnaba aysan aqbali doonin in Ethiopia ay go'aamada noocaas ah ay kaliya iska qaadato. Waxa kale oo iyadana la isweydiinaya wasiirka Abbas iyo sidoo kale wasiirada arrimaha dibadda iyo waraabka ee Masar iyo Suudaan waxay horay iyo waliba Ethiopia horay waxay isugu fahmi waayeen in taas oo jarmidowga Afrika iyo dadka socda beesha caalamka iyagoo dhexdhexaadinaya arrimaha la xiriira xiisadda Nile ee hadda maxay tahay waxa uu erayadan u leeyahay oo u leeyahay Mareykan iyo Yurub iyo qaramada midoobay iyo midowga Afrika hana soo kala dhexgalaan Ethiopia waxa ay bilowday sanadkii hore buuxinta harada biyo xireenka inkasta oo ay Masar iyo Suudaan ka dalbadeen in aanay arintaasi ku dhaqaaqin ilaa inta saddexda dhinac ay iyagu ka gaarayaan heshiis buuxa wax la isku wada og yahayna arintaasi go'aan laga gaarayo inay u kaadiso laakiin Ethiopia way ka dhaga fureysatay arrimahaasi waxayna sheegtay inayna cidna kala hadlaynin una daba fariisanaynin waxbana ayna ka weydiinaynin buuxinta biyo xireenka Wabiga Nile waa ayna buuxisay wasiirka waraabka ee wadanka Suudaan Abbas ayaa waxa uu ka digayaa in Ethiopia talaabada ay ku dhaqaaqday oo ay ku bilowday in ay wabigaasi ku buuxiso horay haddana ay doonayso bisha July sidii ay horey dawladda Ethiopia u sheegtay ee soo socota ay doonayso in ay ku buuxiso talaabadii ugu dambeysayna ay ku qaado in arintaasi ay halis gelin doonto nolosha kala badh dadka ku nool bartamaha wadanka Suudaan iyo sidoo kale to saameyn taban oo ay ku yeelan karto wax soo saarka beeraha iyo biyaha ee wadanka Suudaan oo dhinacyo badan ay arrintani ka saameyn karto. Waxa uu sheegay inay dad badan oo reer Suudaan noloshoodu ku tiirsan tahay biyaha Wabiga Nile. Waxa uu sheegay in cid kasta oo soo faragelisa dhibaatana u keenta biyaha Wabiga Nile in ay tahay mid ku soo duushay wadanka Suudaan. Waxa uu sheegay in dawladda Suudaan iyo xukuumadda uu isagu ka mid ka yahay aysan marnaba aqbali doonin in dawlado kaleeto oo Ethiopia iyo kuwa kaleeto la mida midna in Wabiga Nile ay xadgudub ku sameeyaan. Suudaan iyo Masar ayaa wada hadallo aan midho dhalin oo socday 10 sano la waday wadanka Ethiopia. Tan iyo markii ay bilowday dhismaha biyo xireenka 2011 xilligaasi waxaa joogay ra'iisul wasaarihii hore ee wadanka Ethiopia waxa ayna arintani ahayd mid la doonayay in wadanka Ethiopia oo sanado badan fikri daashaday in ay kaga baxaan
waxay doonayeen in wadamo badan oo geeska ku yaala ay koronto siiyaan. Waxay doonayeen gudaha wadankooda dadka shacabka in koronto 24 saaca oo bilaash ay helaan. Waxay doonayeen in wadada tareenka ee Djibouti iyo Ethiopia ee korontada u baahan iyo sidoo kale wadooyin kale oo la sheegay in la keeni doono ama dhaqdhaqaaqyo kale laga wado wadamada geeska oo la xiriira dhinaca korontada in ay doonayaan in iyaga laga qaato. Waxyaabahaas oo dhan waxay ahaayeen waxyaabo Ethiopia ay ku naaloonaysay inay wax kaga beddesho nolosha dadka shacabka ee wadankeeda ku nool. Ethiopia waxay sheegtay in ay gaadhay yoolkii sanadkii koowaad ee buuxinta harada biyo-xireenka, sidoo kale tana ay ka go'an tahay in ay buuxiso haradaasi haddii ay heshiis saddexda dhinac ee arrintaasi ay kala gaari weydo iyo haddii kale oo laba gooraba ay iyadu buuxsan doonto. Wasiirka biyaha iyo waraabka ee waddanka Suudaan waxa uu sheegay inay adkaan doonto in ay u shaqeeyo biyo xireenka wabiga Niil ee dowladda Ethiopia ay wado, sida uu sheegay wakaaladda wararka ee Reuters. Haddii aan la gaarin heshiis Ethiopia ay ku wajahayso oo dowladda Ethiopia la doonayo in intay soo degto dowladahan deriska la'ah biyahana la wadaaga aynan la hadlin soona degin, xiisadana aysan dejin, isagoo oo sheegay in mar walba la helayo macluumaad ku saabsan xaddiga biyaha uu soo dayn doono biyo-xideenka wabiga Niil. Sidoo kale waxa uu sheegayaa in ay iyaga muhiim u tahay in uusan isbeddel ku imanaynin biyaha wabiga Niil. Waxa uu sheegay in nolosha dadkooda aan qiilqiil la gelinaynin, dowladda Ethiopiana laga rabo in dhammaan arrimahaasi ay caddayso, kadibna ay suurtagal noqon doonto in wadahada laga galo arrimahaas. Laakiin in Ethiopia ay iyada keligeed wax malmaluuqato, say doontana ay ka yeesho danteeda keli ana fiiriso, taayadana ayna fiirinin dhowaanna shacabka iyaga noloshiisu ay khatar gasho, suurtagal ma aha, ayuu sheegay. Bishii hore ayaa saddexda dal ay yeesheen wadahadallo ay goobjoog ka ahaayeen wakiillo ka socda midowga Afrika iyo midowga Yurub, hase yeeshee lagu kala kacay iyada oo aan wax is-afgarada haba yaraatee laga gaarin labada dhinacna, ama guud ahaan dhinacyadana lagu eedeynayay in ayna arrintan daacad ka ahayn. Inkasta oo labada dhinac ee Suudaan iyo Masar ay Ethiopia eedeynayeen, laakiin Ethiopia gebi ahaan eedeymahaas iyadu way iska fogaysay. Todobaadyadii u dambeeyay waxaa xiisadii ay gashay xiriirka Addis Ababa iyo Khartoum, arrintaasi oo ka dhalatay khilaafka taagan xadka labada dal. Khilaafkan hadda wadamada u dhexeeya waxa uu muujinayaa in ay sii xoogaysan karto. Sidoo kaleeto, haddii Suudaan ay gudaha Ethiopia ku sii socoto, waxay keeni kartaa xiisadu inay waji kala yeelato, iyada oo lagu soo gabanayo arrinta biyo-xireenka wabiga Niil ee Masar iyo Suudaan ay ka biyadiidsan yihiin ee Ethiopia sameynayso. Sababtu waxay tahay dagaalkan hadda u dhexeeya Ethiopia iyo Suudaan, Masar ayaa lagu eedeynayaa in ay gadaal ka hurinayso, oo sirdoonka Masar ayaa la sheegayaa in uu ka qayb qaato, marar kala duwanna uu caawiyey ciidamada Ethiopia. Arrintaasi marka la fiiriyo dagaalka hadda labadan wadan u dhexeeya, waxaa mar ku sigtay inay dagaal wada galaan Masar iyo Ethiopia bilihii sanadkii hore aakhirkiisii. Taasna marka aad fiiriso xilligan, waxaa Masar guul u ahaa in labadii wadan ee ay ishayeen waxna uu ka dhexeeyay iyagii isku jeedsadeen, mid ka mida ay taageeri karaan, midka kaletana ay dhibaateyn karaan, iyo waxyaabo kaleeto oo iyaga hadda ka dhaadhacsan oo guulo waaweyn ay u arkaan. Ethiopia waxa ay sheegtay in biyo-xireenka muhiimad weyn uu u leeyahay, sababtuna ay tahay baahida korontada ee ay qabaan dadkeeda tiradiisu ay kor u dhaafayso 100 milyan. Hase yeeshee, Masar iyo Suudaan ayaa ka walaacsan in biyo-xireenkaas yar uu yarayn doono biyaha ay dadka wadamadooda jooga ama beeraha kule ay helaan. Waxa ay arrimahaasi u yimaadeenna waxa ay tahay marka la fiiriyo wadanka Suudaan sanadihii u dambeeyay, sida aad la wada socoteen Cumar Xasan al-Bashiir marka uu joogay, waxaa saaraa cunaqabateyntii saarayd Suudaan. Waxyaabihii ugu badnaa ee ay kaga badbaadeen waxa uu ahaa beeralayda wadankaasi iyo dowladda oo tabaca beeraha iyo in dala kala duwan la beero aad kor ugu qaaday, weliba qamadinka oo wadankaasi
waxaabaha ugu badan ay isticmaalaan oo rootiga laga sameeyaa. Waxa ay dawladda Suudaan u aragtaa in god ay nolosha shacabkeedu ku dhacayso. Waxay u aragtaa cunaqabateyn ay dawladda deriskeedii ku hayso. Oo waliba xuquuq ahaan biyaha ay wada leeyihiin marka la fiiriyo heshiisyada caalamiga. Masar sidaas oo kale to 900 dad badan oo reer Masar ah waxay ku nool yihiin biyaha wabiga Nil. Dad bay noloshoodu qilqil gelaysa hadii ay waayaan. Laakiin waxa la isweydiinayaa waxa uu yahay wadamadani si toosa heshiis ma u rabaan. Dad badan ba waxay isweydiinayaan markii la fiiriyo 2011-kii wixii ka dambeeyay muddo 10 sano aha oo uu socday wada hadalka wadamadan mar walbana farataagtaag iyo gacma isku fiiq iyo kala kac uu ku dhamaanayay midowga Afrika uu ku dhaxdaalay sidoo kale to wadamada caalamka qaarkood ay ka qayb qaadanayeen midowga Afrika mar walba qayb ka ahaa waxaad ogeydeen kulamada markii kulankii u weynaa oo xiisadda hadda cirka ku shareere waxa uu ka dhacay Washington ayuu ka dhacay Mareykanka ayaa garwadeen ka ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Mareykanka waa wasiirkii hore ee xukuumadii Trump ayaa garwadeen ka ah waa kan ogeyn oo Mareykan lagu soo kala kacay masarra gulufka markaas ayay bilowday oo waliba dad badan oo arrimaha siyaasadda geeska indhindheeya waxay aaminsanaayeen in Masar ay naas nuujin ka haysato dawladda Mareykanka taasina ay tahay waxyaabaha ay isu adkeynayso laakiin xiisadii Masar iyo Ethiopia markaas ee taagnayd waa laga soo sokamaray oo waxa ka soo sokamartay midda ka dhaxdhacday wadamada Sudan iyo Ethiopia ilaa iyo haddana taagan waxyaabaha soo dhan marka la fiiriyo culayska Ethiopia gudaha ka haystana la fiiriyo wadamadani inay xilligan diidan yihiin arrimahana la fiiriyo waxyaabaha soo dhan waxay keenayaan in wadanka Ethiopia ay xiisadu ku sii xumaan karto xaaladooduna ay sii adkaan karto laakiin waxaad moodaa Ethiopia marnaba in aysan arintaasi ayna cidna ka yeeli doonin mid kale dhinaca dagaalada iyo xiisadaha colaadu hadii ay sii socdaan Ethiopia wadan ma aha maanta la leeyahay isma difaaci karo oo waxa uu ka cabsan amaba waxa weeye ayna dagaal la gali karin oo ka awood roonaan Masar amaba Sudan. Sababtu waxay tahay Masar iyo Ethiopia waa la ogyahay dagaaladii dhexmaray iyo jabkii Masar gaar. Sidoo kaleeto Sudan maba ayna Ethiopia qeyrsan jirin. Waxaa daliilkeeda ah marka aad fiiriso ninka xisbiga barwaaqo ee Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed uu mas'uulka ka yahay u qaabilsan deegaanka Amhaarada Abraham waxa uu sheegay in dawlad hadda geesinimo la soo baxday oo nacasa ay Suudaani tahay. Taas macnaheedu waxay tahay inayna qeyrsanayninba. Marar kale oo kala duwana hadalo noocaas waxaa laga hayaa mas'uuliyiin badan oo wadanka Ethiopia uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda sidoo kale uu ka mid yahay afayeenka wasaaradda arrimaha dibadda. Waxyaabahaas oo dhan marka aad fiiriso talagalka Ethiopia waxaad moodaa inuu san ahayna dagaal folkafoola la galaan oo inta hadda uu jooga dhaafsiisan wadanka Suudaan. Laakiin Suudaaniyadu arintaas waxaad moodaa inay doonayso ritimaalin buu raran yahay ayna ka faa'iideysanayso xiisadda hadda taagan iyo culayska gudaha wadanka Ethiopia ka jira markii la fiiriyo xaaladaha guud. Sidoo kaleeto waxyaabaha hadda taagan gebi ahaanba oo xiisadda wadanka Ethiopia iyo xaaladahan wadamada geeska ku soo kordhay khilaafaadka igad ka dhexeeya midowga Afrika oo arrimaha coronavirus iyaga laftooda kulamadoodii marar kala duwan ay u baaqdeen waxyaabahaas oo dhani waa qayb ka mid ah culaysyada wadamada geeska ku soo kordhay xalkoodana laga doonayo in ay gaaraan laakiin waxaa la filayaa waxyaabahaas oo dhan in ay wax badan iska bedelaan haddayna iswada bedelinba kadib marka uu madaxweynaha wadanka Mareykanka uu si toos ah u soo farageliyo arrimaha geeska xukuumadiisu ay u asaxdo uu golihiisa wasiirradu ay safarro kala duwan ku gaalaa bixiyaan wadamada waxaa la aaminsan yahay in ay xiisaduhu isbedeli doonaan. Haddana Suudaan oo arrinta dagaalka iyo xuduudda diiday in lagala hadlo oo Ethiopia ay kala hadlaan ayaa waxay hadda codsanaysaa midowga Yurub Mareykan iyo midowga Afrika inay arrinta biyo xireenka wabiga Nile soo farageliyaan. Waxaabaas oo dhan marka aad fiiriso waxay ku tusinaysaa in xiisadda iyo xaaladu ay isbedeli doonto. Hadalkani wuxuu ku soo aadayaa
حل مدحينها ودن كمريكن كجو بايدن ومالين تيشالي تاهايد شاقي إن أوسون غضي حريركي ودمادا قارد أفريكا إيا ودن كيسا كداحيي لوبا جوغي دوني هالكا أي كودن بايسو إيا حيسادا تبنجيرساتي إيا وبيغا نيل إيا ودمادا إسوفاق فاكانايا حدنا قاركود ودقال كوكاد حسودو إيا إثوبيا oo xilliga ay ballan qaadeen ay toos u buuxin doonto iyo xilliga doorashadeedu ay isku soo aadayso iyo culaysyada oo aad moodo in ay sii badanayaan inta tan iyo kulanti dambe waxaan idin kaga tagaynaa sidaas iyo nabadgelyo.